Deutsch lernen Grammatik. Asalaamu calaykum. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay verbiga gegenwart ama present. Waxa la isticmaalaa verbigan marka uu qofku ka hadlayo shayga uu hadda sameynayo, sida tusaalahan imika soo socda. Kochen, lesen. Ich lese ein Buch. Waxaan akhrisanayaa buug. Ich koche das Essen. Waxaan karinayaa cunto. Markee kale ayaa gegenwartka la isticmaalaa? 1. Waxaa la isticmaalaa marka wax dhab ah laga hadlayo, sida tusaalahan. Ich wohne in Frankfurt. Waxaan deganahay Frankfurt. Ich habe ein Buch. Waxaan haystaa buug. Der Zug ist schnell. Tareenku wuu degdeg badan yahay. Waxa kale oo gegenwartka la isticmaalaa kolka jumlada kelmadda Zeit ku jirto oo ah muddo, sida Ich arbeite hier seit 2 Jahren. Waxa aan halkan ka shaqeeyaa muddo 2 sano ah. Ich lerne seit 3 Jahren English. Waxa aan muddo 3 sano ah dhigtaa English. Lambar 3. Waxyaabaha qofku sida joogtada ah u sameeyo, sida toddobaadkii hal mar ama sanadkii hal mar ama maalin kastaba. Tusaalaha waxa ah Ich wasche jeden Sonntag die Wäsche. Maalin kasta oo axad ah waxa aan maydhaa dharka. Ich besuche einmal im Jahr meine Mutter. Sanadkiiba hal mar baan hooyaday siyaartaa. Ich rufe jeden Tag meinen Vater. Maalin kasta waxa aan la hadlaa aabahay. Lambar 4. Marka laga hadlayo wax soo socda oo la qaban doono, sida Ich gehe morgen zum Arzt. Waxaan tegayaa berrito dhakhtarka. Nach einem Jahr kaufe ich ein Haus. Sanad kadib waxa aan iibsanayaa aqal. Nächste Woche besuche ich meine Freundin. Toddobaadka soo socda waxa aan siyaaranayaa saaxiibaday. Imikana ugu dambeyn waxa aan idin tusi siduu verbigu isku bedelo insha Allah. Magac u yaaladu waa kuwa halka sare ku yaala: aniga, adiga, iyada, isaga, iyada, anaga, idinka, iyaga. Gehen, tegitaan. Ich gehe, du gehst, sie, es geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen. Lernen, barasho. Ich lerne, du lernst, sie, es lernt, wir lernen, ihr lernt, sie lernen. Reden, hadal. Ich rede, du redest, sie, es redet, wir reden, ihr redet, sie reden. Hören, maqal. Ich höre, du hörst, sie, es hört, wir hören, ihr hört, sie hören.